madaxweynaha cusub ee dhowaan ay doorteen shacbiga Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland waxa uu kula kulmay diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socda midowga Yurub, qaramada midoobay iyo dalka Turkiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diblomaasiyiinta kulamo kala duwan oo gooni-gooni ah la yeeshay ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo hambalyan lahaa madaxweynaha Soomaaliland isla markaasina ay ugu garab istaagi lahaayeen waddamada midowga Yurub, qaramada midoobay iyo dalka Turkiga. Diblomaasiyiintan waxay bogaadiyeen doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay dalka Soomaaliland 13-kii bishii November, taasoo ay ku sheegeen mid Soomaaliland u soo hoysay sumcad badan iyo guulo hor leh, kuna tilmaameen tallaabo muhiim ah oo ummadda reer Soomaaliland mar kale u qaaday xagga dimuqraadiyadda. waxa kaloo diblomaasiyiintan si isku mid ah u sheegeen inay hagar la'aan ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub, kuna dadaali doonaan sidii xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo ururada midowga Yurub, qaramada midoobay iyo weliba sidoo kale dalka Turkiga. dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn ugu mahadceliyey diblomaasiyiinta soo booqday oo uu si farxad leh uga guddoomay hambalyooyinka ay u sideen, waxa uuna sheegeen inay ka go'an tahay sidii kor loo qaadi lahaa xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo iskaashi ee Soomaaliland ay la leedahay dunida inteeda kale. kulankan ayaa waxa uu ka mid noqonaya kulamo dhowro madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaadinayay ergooyin kala duwan oo beesha caalamka ay soo gaarsiinayeen hambalyada madaxweynaha cusub. Sakariyo Sudeysi, Real TV, Hargeysa.